marka laga tago lacagaha sida sharciiga ah looga qaado guriyaha la dhisayo waxa jira lacag kale oo barbar socda kana badan kuwa sifaha sharciiga lagu bixiyo lacagahaasi oo si sharci darro ah looga qaado dadka iyagu dhisanaya guriyaha qaadista lacagaha sharci darrada ah waa kuwa ku soo laabta dhismooyinka ma aha mid hal mar oo kaliya laga qaadayo milkiilayaasha guriyaha dhisanaya ee waxa dhacda in marar badan ay u soo laabtaan rag hubaysan oo siyaabo kala duwan u qudranaya in lacago ay kaga qaataan waxaana dhacda in la joojiyo shaqooyinka isla markaana dib u dhac ku yimaado waqtiga dhismaha guriga loogu talagalay mararka qaar isku dhacyo ayaa ka dhex dhaca ciidamada waxaana ka dhasha khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac waa kan mid ka mid ah dad iyagu ku hawlanaa howlo dayactir ah oo la kulmay dhacdo la xiriirta qaadista lacago baad ah markaa tiraadin niyo shaqada anay ino socod dadka anay ino shaqeynayaan maxaa u baahan tahay maxaa dhibay jiro haye lacag intaas meel ku jeedo 200 oo dollar 300 oo dollar meel ku jeedo waxaa dhacday hadda kor boosneer xaafad laga qoday xaafad teena markii boos waa boosneer yar oo hataa boosneer weyn ahayn oo hadday u badato laba fuusto ay galayso waxaan ku soo kacnay dadkii boosneerada qoday in xabad lagu rido oo la yidhaaha joojiya xabaddan ku soo kacnay qeymaha ku soo kacnay haye se wax u jiraan markaa aan raadanay aan fiirinay waa ciidan oo maxaa ayadeen waxaana waa kaa ma galnay jooji shaqada haye maxaa jiro 200 dollar sheek warboosaneerada ani kotaka dollar aan ku qoday ma 200 dollar sheek ileedahay se wax u jiraan qababa ama yani sidii loo adii isu dabarajina ilaa ayadoo tuugma iyo duco la jirto oo xoog ah Nuur Abdullahi Farax iyo Sultan Maxamed Qasim waxay ka mid yihiin dadka ka shaqeeya dhismaha guriyaha waxaanu kala sheekeysanay waxyaabaha ay goobjoog u ahaayeen isla nafsadooduna saameynta ku yeeshay anaga marmarka qaar aan isla raano ma taqaanaa sad yaacnu ku birisiisan ayaan la kulanaa oo caqabad xoog badanaa waliba qaar hooyesan oo waxa jiro aad ma taqaanaa dadka masaakiinta ah sida hadda yaacni shirkadaha kale cid wax weydiisa ma laha minishiibi uma tagto cid kale u tagta ma laha mooryaanta uma tagto niman hubaysan oo macawis leyla yidhaahdo ayaa dadka aad nafta ugu keenay macnaha haddaad jinkad kawsanayso iyo haddaad dhagax dhisanayso labadaba aan laga baxsanayno adigoo saakay bariis u soo baxay haddii inta la baxo macnaha lagu carqaladeeyo oo lagu dilo oo macnaha adigoo qaadadii ay kaa maqan tahay waxaad hadda qalabkan aad ku xamaalanayso haddaad laga qaato masaamayn intee la ku soo gaaraysa adiga intaan hadda xamaalin iska soo qaad hadda aniga qaadan ku xamaasha adiga kanaad ku xamaashaa qaadadaydii kan waa isku hal ha ka lacag badata haday rabto nin kastaba tabartiisa wax ugu tagtaa qaadada 2000 joogtood u jeedid ana waxay la midta kan 2000 oo dollar joogo ay ana ila halta waa saameyn aad u weyn macnaha meesha tusaalooyin fara badan kaasi ina meeshaas marka haddii waxa waa saameyn aad u fara badan inoo qaadaa waxa waa waxa naaga lumo waxaa naaga lumo ma artay qaadooyinka naaga lumo dharka macnaha haddaan xiranahay waa bedela waxaan xiranaa macnaha dhar waxaan xirtaa oo shaqaan xirtaa dharkaas waa weyna waxyaalo fara badan aan ku weynaa meesha waxaan horta aan u dirayaa horta waxqabad macnaha hadda uma malaynayo macnaha waxqabad xoog leh inay meelaha qaar ay ka geli karto uma malaynayo oo hadda waxa waaye annaga waxaan ka xamaalanaa meelo tira badan oo hadda aysan ayaga xataa ay gaari karin aan ka xamaalanaa marka dee farin haddiin diro iska hadal layno qolaysa mooyna farin ay wax ka qaban karta ma ah meel ay tagi karin aan ka xamaashaa dhowaan ayaa maamulka gobolka Banaadir waxa uu xilka ka qaaday guddoomiyihii degmada Shibis ee gobolka Banaadir kaasi oo lagu eedeeyey wax isdabamarin la xiriirta qaadista lacago maamulka uusan ka warqamin xilli magaalada Muqdisho qaybo ka mid ah dadka dhisanaya guryaha laga qaado lacago sharci darro ah Zakariya Ahmed Muuse TV-ga Shabeelle Muqdisho